بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتي وعنا ونكسن داوديا شيدا قيمها قدر انتي قاياها نقمدان ملك صوت داوديا لدلك قدي سيدا فا عالم كباد نقلجان قادسان هلكن وحرونتا تلفيشن كعالم مقاي ستار تي في مقالة هرقيسة وحل سو قاري داوديا لأمينتا داوين جيرتي وراركا تلفيشن كيستار وحنو ديارها ديربي من لسعود سيو أنيقو خالد أحمد محمد خالد بكيلات wadabada wararka telefishanka ugu door karoon leh ee aad daawan doontaan waxa kamida madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi Yuuf oo hoggaaminayay maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa caasimadda dalka Ethiopia Addis Ababa ayaa galabta si rasmi ah ugu soo laabtay dalka maalmihii ugu dambeeyay ciidanka dabdamiska qaranka Soomaaliland ayaa waday hawlgal kala duwan isla markaana loogu dhisaayo ciidanka u gaar ah gobolada kala duwan ee Soomaaliya magaalada Ceregaab ee xarunta gobolka Sanaagaya maanta laga bilaabay walaal lagu qorayo ciidankaasi isla markaana laga qaadiyo imtixaan inta ay wararka telefishinka caalamiga ah Star TV ee Soomaan daawadeel waxa daawan doontaan warbixin uu telefishinku idinka diyaariyay dugsi wax lagu baro gabdhaha oo ku yaala deegaanka Bardaale magalada berberan gudoomiyaha cusub ee hay'adda wadaniga UFINCO ayaa waxa uu la wareegay xilka gudoomiyenimada hay'addaasi dawdiyal wararka telefishinka caalamiga ah Star TV qodobada caalamka ayaa daawan doontaan waxa kamida dalkan breakingka ayaa ciidamo dheeriyay waxa uu geeyay dalka Kenya si ay qayb uga noqdaan dadaalada lagu jiro dabar goynta ururka Al-Shabaab kuwaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararka telefishinka Star TV oo kooban waxaan idiin haynaa wararkaas iyo sidoo kale warar kale oo faahfaahsan balse intaan ugu degganayn waxaad ku soo dhawaataan qadar xayaysiisa.